maamulka Jubbaland. Maanta waxa ay doorteen xildhibaanadii ugu horreeyay ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada 4 senator oo doorashadoodu maanta ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Ilaahay baan ku mahadinaynaa mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, inoogu soo dhameeyey xafladii aan ku dooranaynay musharciintii ku tartamaysay aqalka sare. Ilaahay nabad noogu soo dhameeyey, waan ku xamdinaynaa. Tartankii waxaa ku guulaystay 4 musharax. Kursiga koowaad ay ku tartamayeen 2 musharax oo kale ah, Ilyaas Bedel Gaboose iyo Maxamed Maxamuud Sayid. Waxaa guulaystay kursiga koowaad ku guulaystay Ilyaas Bedel. Kii labaad isagana ay ku tartamayeen 2 musharax oo kale, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Kursiga labaad, saddexaad oo ay ku tartamayeen Xaliimo iyo Cabdirazaaqna, waxaa ku guulaystay Cabdirazaaq. Kan afaraad oo ay ku guulaysteen ay ku tartamayeen Sanatar Iftiin Xasan Baasto iyo Musharax Ibraahim Yacquub, waxaa guulaystay Sanatar Iftiin Xasan Baasto. Marka insha allahu waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa insha allahu horumar inay dadkooda dalkooda u keenaan. Waxaa kaloon insha allahu idin rajaynayaa 4 kursi oo dhiman ayadana si degdeg in loo soo deyn doono maalmo aan dheeran, iyagana in halkan iyagana ay sidaas loogu kala guulaysan doono. 4 senator ayaa waxa ay kala yihiin senator Ilyaas Bedel Gaboose oo noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee baarlamaanka 11-aad ee la doorto. Sidoo kale waxaa la doortay senator Iftiin Xasan Baasto, senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan. Dhammaantood si rasmi ah ayaa maanta loogu dhawaaqay in ay ku guulaysteen kuraastii ugu horreysay ee baarlamaanka 11-aad. Doorashadu goobta ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo kuwa weliba maamul goboleedka Jubbaland. Munaasabadda ayaa sidoo kale goobjoog waxaa ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo doonaya inay u tartamaan xildhibaanada laga soo dooranayo maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyay ee qabta doorashada Soomaaliya oo muddo dheer jiitamaysay. Haddaba marka la eego dhinaca siyaasadda, 4 senator ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo dhankee ayay ka tirsan yihiin siyaasad ahaan? Ma dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay u janjeeraan, mise dhinaca mucaaradka? 4 senator ayaa waxa ay ka kala tirsan yihiin xisbiyada siyaasadda ee dalka Soomaaliya, waxaana inta ugu badan ay ka tirsan yihiin xisbiyada ay kala hogaamiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tani waxa ay muujinaysaa in xildhibaanadii ugu horreeyay ee soo baxa ay helaan dhinaca mucaaradka, taasi oo mar walba la filayay in xildhibaanada ka soo bixi doona dhinaca magaalada Kismaayo inay noqdaan xildhibaano mucaarad ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid isbabadasha oo qofka maanta meel joogay meel kale laga arki karo, haddaba tani ma ka dhigan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga guuleysan karo xildhibaanada baarlamaanka ee 11-aad ee lasoo dooranayo, maadaama xildhibaanadii ugu horreeyay ee soo baxay ay noqdeen dhinaca mucaaradka? Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay aaminsan yihiin in tani aysan ka turjumaynin, islamarkaana ay suurtagal tahay in xildhibaanada ugu badan ay helaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama marka horeba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsooni badan uusan ku qabin xildhibaanada ka imaanaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Balse dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa rajo weyn waxa ay ka qabaan xildhibaanada kasoo bixi doona maamulada Hirshabeelle, Galmudug State, Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Banaadir xildhibaanada lagu dooranayo ee
kasoo jeeda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya iyo waliba xildhibaanada ka soo bixi doona beesha shanaad. Laakiin marka laga eego dhinaca mucaaradka, ayaa hadda waxay u muuqdaan in guushu ugu horreysay ay ka soo hooyeen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo wejigeedii koowaad. Waxaa la wada sugayaba waxa ay tahay wejiga labaad ee xildhibaanada kale ee sanadka ah ee laga soo dooranayo magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu wado maalmaha soo socda in doorashadooda la qabto. Reer Jubbaland waxaad furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 12-aad, idinka oo soo xiray dariishadii baarlamaankii 12-aad. Waana arrin lagu farxo. Doorashadan maanta inoo bilaabatay waxa ay rajo gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo gelisay dowladnimadeenna, waxay rajo gelisay in aynu horay uga soconno burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee muddada 30 sano ka badan waddankeenna soo jiidayay, oo aan ognahay magaalada Kismaayana inay xudun u ahayd dagaaladii badnaa ee ehliga. Innagoo wada jirna isjecel ayaan rajaynayaa in maamul goboleedyada kale ee iyaguna hadda safka ku soo jira ay sida degdega ah ama ugu degdega badan in ay u bilaabaan doorashadooda. Waa guul innagoo dhan baana guulaysanay. Waxaanan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu runtii qaatay tallaabo geesinimo leh. Habeenkii isugu kaaya dambaysayna codsiga ayagii fuliyey in uu bahasha ibo furo, doorashada inuu ibo furo, waana uu runtii sameeyey, waana tallaabo wanaagsan.